Allaahi calaykum kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo murihii ka dhacay caalamka ayaa eegi doona isla markaana muro badan oo caalamkan ayaan soo mari doonaa fadlan haddii aad ku cusubtay youtubekana subscribe saar barteenna facebookana tag markaa umuro dhowr oo caalamka ku saabsan ayaanu ku faaqidnaa isla markaanu kaga hadalnaa haddaba aanu ku bilownay Harry Maguire intaan gelin aan ku xusuusinayaa facebookana si share gareys waa bilow marka waxaan ka codsanayna daawada halkeena tagtaan descriptionka ayaad keeni karaysaan commenti korkiisuna waan ku dhaafayaa ninkii Harry Maguire waxaa la xadiday waqtiga la qaban doono maxkamadeyntiisa waddanka Greega dagaalkii uu ku galay waad ogeedeen buuq fara badan baa ka dhashay tagitaankiisa halkaas sidaasan waxay tilmaamaysaa sanad ayaa ka harsan baa leeyahay maadaama 2019 bilood iyo 2019 cisho lagu xukumay hadda waxaa la joojin karayaa waad waxaa la tilmaamayaa bisha June soo aadan in si rasmi ah loo go'aamin doono waqtiga markaasi la maxkamadeyn doonana ay noqon doontaa bishaasi June sanadka 2023. City saashalay tole waxaan u sheegnay in difaaciyan ay u dhibaatoonayso marka la eego samarkana waxay u baahan tahay difaac dood kama taagna. Hadda waxay iska laalaadaysay kooxdii Chelsea ay isla markaana iyaga laga furfuri kari laayay. Iyagaaba laga furfuri kari laayay. Xogtu waxay intaa ku dareysaa ninkii ahaa markaasi markaa nadii kubadda cagta Pep Guardiola waxa uu qabaa in loo keeno ninkii Wesley Fofana ahaa. Fofana iyo Chelsea baa doonaysa. Laabka Leicester buu ka tirsan yahay. Horta labadu way ordayaan mooyaane Leicester oo liiska buu uguma jiro xidigaha la iibinayo. Xidigaha la iibinayo liiska buu uguma jiro waxay doonayaan ninka lacag fiican inay ka sameeyaan. Lixdan waa ku helayaan ka badan waxa waaye waa laga yaabaa inay ku helaan. Laakiin lixdan horta ka yar ma ku soo helayaan marka labada kooxoodba. Laakiin City iyo Chelsea labadu way ku tartamayaan Wesley Fofana sida u soo qaadan lahaa labaduba hardan adag baa ka dhaxaya marka waan arki doonaa halka marka aakhirka uu ku dambeeyo laakiin labadaba juhdi bay ku bixinayaan safkooda ayaa mid kasta ay rabtaa inay markaasi u geyso ima nadii kubadda cagta Manchester United dalab 34 milyan ayaa suuragala markaasi inay ka gudbiso wiilka Asensio Marco Asensio waa taqaanaan malakiyes ayaa la yiraahdaa wiilku waa malakiyes ama Madrid buu ka tirsan yahay laakiin warbaahinta taageerta Madrid ayaa waxay leedahay nadii kubadda cagta ee markaas Real Madrid wiilkan Man United ayaa dalab markaa uga imanaya isla markaana way ogolaan karaysaa xitaa warbaahinta kale ee Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa shayaatiin xumur diyaar inay u yihiin dalabka inay gudbiyaan isla markaana wiilkan iyagu way soo qaataan 26 jirkan sanadkiisii ugu dambeeyay 34 milyan sanadkiisii ugu dambeeyay u socotaa adiga 34 milyan markaad ku heshay nin sanadkiisii ugu dambeeyay ku jira adiga intee u socotaa marka marka waa sheegaba kalaba marka leego marka Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Madrid wiilkaasi Asensio ay ogolaan karaysa hadiiba dalab markaasi lagu qanci karayo ay keento Manchester United farta laga saari doonaa laba kuma murmayso wiilkeen la fasaxay hadii dalab fiican la helo marka sheekadu waa ka ima nadiga kubadda cagta ee markaasi City iyo Liverpool labada naadi kaliya ma noqon doonaan kuwa ku tartamaya sidaas waxaa qaba Bernard Michael oo City iyo United boor ugu soo ciyaaray waa taqaanaa nin aan sahlanayn ayaa lagu tilmaamay ninkan in sahlan maaha waana unbelievable is markaana cajiib ah laakiin sheekada cajiibka waxay tahay ninkan isagu markaasi sheekadiisa xiiso u yeelaysa isagu wuxuu yiri horta laba kooxood baan ku soo dariyaa xilareedkan wuxuu yiri ma noqon doono male isaga baashaalaan oo isaga tamashleeya Liverpool iyo waliba markaasi Man City dhagaha laga garaaca buul Liverpool waan aragnay sidoo kale waan aragnay City marka la eego hadda kulamada lama dhigi karayo kulamadan baa rasmi laakiin 10 kulan horyaalka socdo markaasi 15 kulan markaas baan ogaan karaynaa cidda marka burhaantii horyaalka ay ka muuqato marka wuxuu leeyahay Chelsea waliba waxaa jooga Tottenham kontina dhaqaale fara badan baa la geliyay wuxuu doonayaa kooxd inuu kala kiciyo konti hadda ninka buuraha ku socodsiinaya xidigiisa ayaa rabtaan koob inaad si fudud uga qaadaan wala ma sugeysaan marka waan arki doonaa haddaba nadiga kubadda cagta ee aanu ka hadli doono waa nadiga Real Madrid nadiga Real Madrid horta sheekadoodu ma saalana Real Madrid markaan ku leeyahay waxaan ku sheegay Real Madrid hadda in markaasi xidigaha cajiibka Modric iyo waliba Kroos ay ka duqoobayaan ninkii wax laga weydiiyey markaasi Carlito Ancelotti waxa la yidhi maxaad ka leedahay wuxuu yiri saddexda aniga waxa ugu yaraa saddexagal ka barmooda meeshaas triangle-ka diyaaradii marta xitaa dib looma arkayo korkeeda diyaaradii marta dib looma arkayo markaas marka kubad dadka dhaafi mayse wuxuu leeyahay kuwan saddexagalka bermuda baa aniga u bixinayaa buu leeyay maxaa yeelay cid kastoo qad ka dhexeeyo loo goyo waa cunayaan buu leeyay kubaddiina iska badaaba marka kuwan haddaan ba haystaa aniga wuxuu leeyahay
wax kale aan u baahanahay maba jirto marka la eego. Xavi Hernandez wuxuu la hadlayaa ninkii ahaa Conte, waxaan u sheegayaa ninkan inuu yahay booska line-up ka mid ka qaadan doono. Waxa uuna sidoo kale la hadlay ninkii ahaa BK, waxa la yiraahdo muguu sheegaa waxa yimid ninkii ahaa wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Conte. Adiga waxa la yiraahdo waa soo shaqeysay, laakiin hadda wixii ka dambeeyay pension baa taa, markaasi iska cazil ama kursiga kaydka isaga siinaso marka laga intaad cazilaadaada ka gaarayso. Dabcan ninkan waxaa lagu dhaliilayaa suluuggiisa ama habdhaqankiisa banaanka uu isagu ku sameynayo ama garoonka banaankiisa. Ninkan lalama cajibin waxyaabo badan oo markaasi aada loogu eedeeyay baa jiray, isla markaana waqtiyadii ugu dambeeyay laga sheeganayo. Haddaba si kasta haataba, Conte ayaa la aaminsan yahay nadiga kubadda cagta ay Barcelona wax badan uu kusoo kordhin doono, waanaba markaa la arkay isagoo xiran maaliyadda kooxda kadib markii rasmiyan lagu garaacay kooxda kubadda cagta Chelsea Blaugrana isagu ugu biiray. Marka Sport waxa la yiraahdaa waa loo sheegay BK waxa la yiraahdo waqtiga yuusa ka lumin walaalow, meeshaan waxa waaye meeshii aad ku tamashleyn jirta lama joogo. Naadi heerka saddexaad ee waddanka Portugiiska ayaa dalab u soo dirtay ninkii ahaa Cristiano Ronaldo, weliba xitaa waxa la yiri fursadan hadday ku dhaafto odagii Ronaldo ahayow wax meesha ku yaalla ma laha. Macnaha naadigan yani in kulli magacooda sare u qaado unbay markaasi waxa u sameynaysaa mayaane waxa la yiraahdaa Operario, naadiga Lisboa Operario Lisboa baa la yiraahdaa. Maxay tiri ma taqaanaa? Naadigu farteeda Facebook bay soo dhigtay, waxay tiri midda kuwaad horto Cristiano sanad ka hor baa markaasi aan u yeernay saaxiibkaaga baa la yiri ninkii Lionel Messi ahaa, laakiin akhirkii wuxuu aaday PSG Faransiiska. Hadda fursad baan ku siinaynaa maanta baa la yiri qolka labiska inaad la qaybsatid ninka Ricardo Bartia da Silva difaaca Operario, kooxdaas baan ku difaaceyna waan ognahay inaad rabtid baa la yiri Jiminisiga inaad ciyaartid, laakiin fursad aan soo noqon doonin ayaan ku siinaynaayo, maxaa ra'yigaagu yahay? Saas bay leeyihin, fursad aan soo noqonin ayaanba ku haynaa bay leeyihin. Marka waa gawaa dhibadiin ku ahaa nadiga kubadda cagta Real Madrid laba xidig way doonaysaa inay ka takhalusto, sa markaan xogtu waxa intaa ku dareysaa xidigahaas waxaa ka mid ah wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Mariano Diaz iyo weliba ninkii ahaa Odrizola. Labadan lama siinin jaanis ay ku ciyaaraan marka la eego, waqti badan maysan helin, naadigu wax badan ay ka sugayeen waxa la yiri ma aysan helin, sidaas daraadeed hadda waxaa la tilmaamayaaba in iyagu naadiga kubadda cagta Madrid uu la fariisan doono ninkii ahaa Carlito, una sheegi doona hadda wixii ka dambeeya inaysan wax niyad u ahayn. Weliba waxaa la tilmaamaya 30 daqiiqo kaliya inay ciyaareen dhammaan kulamadii la isugu diyaarinayay xilliyaareedka, waxaan markaasi ku filnayn baa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa, xogtu waxay tilmaamaysaa in raggan la eegi doono isla markaana siday wax u maamulaan markaasi Carlito iyo tiimkiisa ugu leeshaan ay ka yeelan kuwa la dirayo kuwa joogayana iyagaa xadidi doonaa. Mourinho ayaa ka yaabsada caalamka kubadda cagta kadib markii isagu guul uu ka gaaray Tottenham isla markaana lagu ciyaaray dhulka la haystay Falastiin iyo gudaha caasimadda Tel Aviv xitaa ciyaarta ku dhacaysay, wuxuu yiri ma taqaana isagoo halkaa jooga buu yiri guushan waxaan u hibeynay isla markaana iskale Falastiin. Mourinho baa leh, laakiin Mourinho mawaaqifta markaasi aad buu uga hadlay macnaha dhibaatooyinka Afrika ka dhacay sida markaasi markii lasoo hadal qaaday kuwa waxyaabo badan oo siyaasa buu isagu ka hadlay isla markaana soo bandhigay nin markaasi sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda cajiibka ee markaasi Frankie Dion Xavi baa ka hadlay. Nadiga kubadda cagta Man United oo dalab bay ka gudbinaysaa wiilka oo xarunta inay soo qaadato, isagu wuxuu yiri ani ma garanayo ninkeen uu sii joogayeen kale. Wuxuu yiri aniga weelaha hadda wax fariin uma dirin buu yiri, waqtigii weli waanu haysanaa waan arki doonaa difaacan aad ka ciyaarsiiso gabagabadiisi waa mal dhihi karaa baa lidi mise ifaaliye bixitaanka taa lama dhihi karay buu naga daayay, maxaad sheegaysaa macquul maaha. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilka inay kala dhamaanayaan baa laga yaabaa oo dalab kale bay dureysaa Man United. Geesta kale nadiga kubadda cagta ee Napoli iyo weliba Fabian Ruiz Chaletor waxa la yiri wadahadal baa jiray isla markaana dhexmaray nadiga kubadda cagta ee Napoli iyo weliba wiilkan ma jirin wax heshiis ay wada gaareen. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la socotay isla markaana rabta wiilkan, ogsoono January bay isdaqa soo qaadan doontaa Fabian Ruiz, waa hadii January la isla gaaraba hadda maalmaha soo aadan inta aysan cash u bixinin qadka dhexbay doonaysa inay xuduso, marka qad dhexe shubab ay rabaan iyagu inay sameeyaan. Marka Fabian Ruiz iyo Nabil Waheshin waa in baa leh. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria ma soo qaadan doonto weeriyahan kale, anaa kuleh meel kale ka raadin, sababtoo ninkii markaasi ah Oliver Kahn baa ka hadlay, waxaana isagu sheegay nadiga kubadda cagta ee Bavaria weeriyahan kale inay soo qaadan doonin lagama hadlin, xitaa buu yiri waa mustaxiil. Wuxuu yiri anagu waxaan haysanaa xidigo dhowra wiilkii ah Zirzi, Matias Tell,
جومو موتين رك فربضان بهاي سنابو لي سبوك كغاليا كريستيان إريكسون ومت كبير حديقها عجيب كي كحد كبدا عيتا يونايتد رهن كي كدي جنا يسح لرادك وربعين تورن جارهن ديلي ميرو كلو حيت المامسة لرادك نيجي أوقا بنيك عن كيدن لوكين صدي مت كمدا كوجومي مسح لرادك بيسوقو نقدنا بالي وعنا ركي هتا توماس فرانك تبرع كحد كبدا عيتا بنفرو ويسوقوله ورنيك كان وحيد يبدل كيس مستحيل وين سهلنا معنا عقوق سنة الجودة دي يتيادة ولي حالة عف ما درب سوى جادي لكن جودة يتياب ولي نكال لغا ما شاكين كريو وضاقي انا امري اها متك مدى مركة تاقيرياشا يا كم ماذا يستيو وعاويري اديقا مصانا اللغة دي انجليش كوكو هذا شابا ليري وعالي يزدي تنبلو ارسال قصو قادة تاني قلب قلب هذا هيدو معنا وافعنا هيدو قاب مركة ماذا يسيو كلا ايا اللو يري مركة سوب نكي فرتو تاقيسا مركة انا ايا ببادنو افلقا دا مقابا وناك سنين يساقو كلا هالي مركة وضاقي وحبا كان عيو وعوا وافضو ضادي مركة وضاقي انا امري اها ادبو افلقا دي مركة هدبا نادي كبدا عيكتا مانشستر يونايتد وحي سو ودتا لبا خيديق لبداس خيديق ولا لبا خيديق عجيبا وان سهلانين ان بليفيبل مستوودنا ا لو امانيو وقتي ugu dambeeyay waxa la timaamay nadi kubada cagta united inay u tartami kareyso wariyanka kooxda kubada cagta stuttgart wilkas kalazic lagu daray wilka kale kooxda zelsburg benjamin sasko labada xidig bay doonayaan iyagu inay soo qaataan laga yaabo mid kood inay helaan laakiin isku day bay sameeyaan nadigu rabto in xidigahan iyagu ku soo qaataan saf koodan ay geeyaan sida kalmadu macna u leedahay marka wilkaasi waa ajeeb sasko labsadiisu muhiim ah ema nadiida horyaalka ingiriiska gibaan buu xijoojin doonaa jilibka u kale dhigto la sheegay dadka madawga in lagu garab istaago taawa babenta oo iska soo dhamaan rabta samarka nadiidu dhan waxa la yahay mowqif waxa soo batay dadka mucaaradku noqonay xitaa xidigii madawga ayaan warkay waana saxo waa macneeyso kordhinaysan bay jirin marka leeyo waa loo bilaabay dhacdadii Floyd George Floyd uu ninkii Mareykanka madawga lagu dilay jiray waa gii Trump isugu joogay ayaa markaas ay bilaabatay horto hadaba Danny Murphy ayaa la tilmaamay isagoo inuu yiri Manchester horta waxay heshay buuri inay u baahnaayd waqti dheer hadda ma hayn buuri waqti dheer bay u baahnaayd kan laakiin safarkeeda soo noqoshada waqti buu qaadanaya soo noqdeen yaa isaysta 3 sano ha qaadato oo maanta macnaha wax 3 sano soo celin kar ma haysan soo skyri waxaan ka roonayn iyo Gary Neville iyo Scholes umba meesha lagu hayaa oo war kaliya ku soo koobay waxaan ahayn meeshaan ku hayn marka Danny Murphy wuxuu leeyahay ninkii soo celin la United oo jooga waqti bay u baahin nadii kubadda cagta Chelsea waxay daraaseenaysaa dalab ay ku siiso kooxda kubadda cagta Leipzig wilki Timo Werner ah diyaar bay u yihiin sababtoo waxay doonayaan wiilka Gerva Dolberg rabay inay soo qaataan safkoodan ay geeyaan laakiin Timo Werner baa laga wada hadlayaa waqti haadirkan hadii marka nadiga la siin karo yaa hadii kale wanaarki doona Chelsea labsadeedu ma diidan wiilkeen uu ka tago laakiin waxay doonaysaa mid ka wad inay is adkayso safkeedana xoojiso si marka xilareedka ay soo ugu dhibaatoon isla markaana mashaakilo isan la kulmin nadiga kubadda cagta Everton PSG oo hadal la furtay waxaanay doonaysaa inay soo xaliso galka iya faylka wiilka markaas Idrisa Gaye gurtsaba guli waxa uu xusno mushaharkiisa oo dhameystiran PSG waa bixin doonta kor tasba la tilmaamay mushaharkiisa oo dhameystiran PSG waa bixin doonta Idrisa Gaye mustawiisu ma xaba aniga Idrisa Gaye waxaan dhahay lahaa hadaa wax kale weydaan United soo qaata walaa macquula mustawiisu ma xuma marka leeyo qadiyadii lagu haystay wad ogeedeen oo ayaa lagu haystaa dad kama taagna marka nadii kubada cagta markaas yadu Everton baad laga yaabay inay qaadato nadii kubada cagta Juventus wiilka marka ay doonayso Firmino wuxuu sheegay inuu jecel yahay nadiga uu jecel yahay taageerasha magaalada samarkan uu doonayo inuu sii joogo kooxdan laakiin waxa uu hadal ma jiro oo Juventus iyo laba laacib ka dhaxmay Firmino wana tilmaamay Firmino xilareedka dambe inuu doonayo inuu sii joogo kooxdan amaale qada ah aniga wuxuu yiri meel aan u socdo habaraatay ma jirto nadii kubada cagta ee Chelsea oo is adkeynaysa samarkana waxay doonaysaa in booskeeda markaasi xilareedka dambe ay u dagaalanto sababtoo nadigu waxay doonaysaa in horyaalkana markaasi u tartamaan jamilisigana ay markaasi dagaalamaan sidoo kale koobka nadiidii waliba marka sheek kale way marka malleer gaartay hadda wax leeyahay Gerva Dolberg raadinayaan Gerva Dolberg ogsoonow idinka kaligii idima furna digo laba difaac baad rabtaan Red Devils waqti hore weena dadajisan sababtoo ah hadii City ay soo dhamaato xawaay Janes idima siinayso marka Gerva Dolberg rabaan iyagoo sidoo kale wiilkii markaas Gabriel Solonina ahaa jabal caafimaadka uga gudbayo sa markaan wiilkan saacadaha soo dhan buu isagu rasmi lagu dhawaaqi doonaa London buu isagu markaas wiilkan tagayaa kadibna markaas jabal caafimaadku kaga gudbaya iyadoo sidoo kale Chicago uu noqonayo marka la eego asbalatilmaamiya wiilba xitaa waxa lay
raqiis waa la dhameystiraya marka wiilkan $15 million ayuu ugu biiri doonaa. Aad u mahadsantihiin sii sheer garee saaxiibada la wadaaga barnaamijkeena. Waanaga intaa isla markaan waxaan ka codsannaa barta Facebook ayna tagtaan isla markaana aad markaa halkaasi naga caawisaan in badan u gaaro. Sidoo kale nadii kubadda cagta ee Roma waxay sugeysaa jawaabi ka hesho kooxda kubadda cagta ee PSG oo ku aadan Gianni Wijnaldum. Wiilkaas baa la xalinayaa galkiisa.